السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأني سلام الرمان أنت كحير جنالك محمد رهان أوفيشيال وحن إيدي شيري يا ربعنا إن لو ذاقو إن رينيرو إن سوشيال ميديا إن كسو أيام تاني كوبر نت إن كل هذا دفك قارنا أي أدو ليا بيهين أيام ربعنا كهالو إذا رقي قارنا كيف العليين إن هرتا صومالي ويحكوما هما هذا نيكا دقي نيكا ديري والسكول داديا سوسا كاغدو دين horta waxaan maamahda u leeyahay annagu hadaan nahay Soomaali dhaqan baan leenahay diin aan leenahay anshax iyo asluub wanaagsan dadka nooga barteen haato inkastoo hadda baraha dadku ay ku xiriiraan inta waayahana inta badi ay dumarka aad u isticmaalayeen baraha TikTok Instagram hadii noqoto hadii ay noqoto ii sheeg Facebook مسد أحداث أرتى إن دمر كوئات بيوستعم على عن ها هاتوا إن دمر كنا إن أغلاظ هي رقم كاي صوبن له إن هذا نوع حد عاد إن أيجي إزداديان واحد عاد إن أيجي إن قروح ذي إيو جي أساق إيو رقم كي إيو إن أي لهاين إن أيجي أي حميان أي دبده كنان إن استوى هرنا واحد لو يري كله إن دمر كوا عورو أما واحد يري واهيل بجيت سارن and the hidden gate saaran quraaya u dhidato yani way dabcaysa and waxaan hadda arkay clip qof dumar ah oo nin rag ah oo ka duubay and clip kana oo social media soo dhigay and oo dadkii oo dhan la wadaagay and horta sidana Soomaali waxa ku maamada and qofan asaga is asturin ciduma asturto qofan asaga iska taxadirin ciduma ma taxadirto and waxaan leeyahay Soomaali waxay tiri war lama badiyo lamana baiyo hadda ka hor waxa dhacday dhaqankan oo kale wuxuu ka dhacay mudug waagi burcad badeedka uu jiray marka waagaasna kulli ragga burcad badeedka ku jiray waa iska dareemi karteen dhaqankooda iyo culture-kooda sida uu ahaa waan wada ognahay caalamkuna wuu ogaa kulli haddii nin diin islaam ku dhashay dhaqan Soomaali leh waxyaabo qaar kama suuroobaan marka waxaa dhacday ragga inay gabdhihii ama maskaxdooda beddelaan ay lacagsiiyaan dadna ay siday doonaan ka yeeshaan hadda waxaa dhacday sheekadii oo casriyeysan in gabadhii qof telefoon kala sheekaysto markuu kala sheekaysto oo u qoslo ragga horta waa aar ama libaax kulli ilaahay baa ka dhigay rijaal ninka ragga ah inuu dumarka ka sarreeyaan ilaahay baa ka dhigay ha ahaato ninka ragga ah wuxuu isku dayaa in markastaba qofka dumarka ah oo hawshiisa sida uu rabo inuu ka yeesho ninkii dadnimo marka ninkii horta Soomaalida bil'aadnimo ku dambeyso horta kama isuurudo laakiin ninkii aqligiisa hooskiisa inta uu jiro marka ninkii horta aqligiisa hooskiisa inta uu jiro yani waa ninkii noocan ku dhaqmayo gabadha walaashiisa ah gabadha Soomaaliyeed gabadha Islaamka ah caabeynayo banaanka keenayo yani gabadha walaasha ay kula noqoto maanta cawradeeda inaad asturto adaa ilaahay waajib kaaga dhigay adiga ilaahay ku saaray yani dadnimada iyo jiirta ma qaadanayo waxyaabaha macnaha qofka ragga uu sameynayo in gabadhii waa wax waa niswa ilaahay wuu kusmiyey konton buu ka dhigay maskaxiyan jiriyan marka inaad adigu ula dhaqanto maanta ma jeclaan lahayn gabadha adiga kula dhalatay ama ina abtida ama ina eedida ama ayu kugu familka kugu wareegsan yani maada jeclaan lahayn waxaan ku gubanayaa waxa ay tahay la xalaqsan oo la caraysan oo abkii ubarta uga baxayso gabadha walaashay cuyoonaya ayada horta waxaan lagu isdayacday banaanka iskeentay isma aysan asturin dhaqankii iyo asluubtii iyo xishoodkii aan lahayna ma aysan ku dhaqmin doqon aan maskaxdiisa dheerayn oo hooskiisa aqligiisu ka gaaban yahayna sida aad u arkaysaan ayuu sameeyey calaa itixaal waxaan leeyahay Soomaaliya war lama badiyo lamana biyo gabdhow waxaan leeyahay ka digtoonaada nooca nacaska doqonka sidaa u dhaqmayo inaad ka digtoonaataan waxaad isticmaalayso waa shay marka uu fakado caalamka oo dhan bilyimaad ay wada fiirsanayaan ay ka farcelinayaan marka waxaa in leeyahay saad u isticmaalaysaan si ahaato dhaqan qurux badan iyo
qaabka aad u samaynayso, qaab qurux badan oo qofka kale ee aan kugu dhaqanka ahayn kugu diinta inuu kaga dayan karo. Waxaan leeyahay kole anigaada nagu murugaysana arrintan, waana ka xumahay ninka saa suubiyey. Horta waa nin aan aada isugu dheernahay, waa nin aniga aan aqaano. Ninkaana insha allah midaan midda xigto waan horkeenayaa, isagoo weliba ka xun wuxuu u sameeyey. Isagoo markuu sameynaya waxay lahayd wax iska ciyaara ciyaara, laakiin markii wixii uu sameeyey bay la noqotay wixii wax aan wanaagsanayn. Soomaalida horey waxay u tiri, inta aadan falin ka fiirso. Waxaan leeyahay ninkaas waa New Yorkina, waa ballan, waa nin aan isku dheernahay, waa nin qaladka uu sameeyey aniga xataa ka dhiidiyey. Intaan la hadlo wacay aflagaa diyey baan qurun baatee inanta kula dhalatay maanta aniga aan aqaano heblaaye hebel ah yaa sida haddii lagu sameeyo maanta jiirkaaga siduu noqon lahaa ha ahaato. Laakiin anigu waxaan leeyahay cuyooni gabadha la yidhaahdo inaad arwaas dayacday quruxda ilaahay ku siiyey, heede quruxda ilaahay ku siiyey waa wax ilaahay kugu manaystay inaad ilaaliso doorto ayaa wanaagsan. Waxaan leeyahay dhammaantiin hablaha soomaaliyeed is-asturo, is-ilaaliya. Isticmaalka social media-ha saad u isticmaalaysaanna maahane inaad si qurux badan u isticmaashaan, lagaagana daydo. Waxaan ku leeyahay adigii daawanayo igalana socdo janaalka maxamed duran ofishiyaal, waxyaabaha loo baahan yahay kulli waa dareemi kartaa ee aad taataabashada u baahan. Walaalkaana wax u qabanayso magac ismucad iyo ku yeelanayo. Inta ayaan kaa doonayaa inaad like commentan kasoo bixiso, share gareyso kulli. Inta kalena haddii adigaa raacin doono waadna mahadsantihin dhammaantiin, sidaa iyo nabadgelyo.